madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo wareysi gaar ah siiyay BBC-da ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka xuduudda ee kala dhexeeya Soomaaliland iyo golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Soomaaliland ayuu sheegay inay iyadu ku soo xadgudubtay dhulka uu sheegay in Puntland ay leedahay. Waxa uu tilmaamay in maamulada ay dhistaan golo ay sharci u leeyihiin, taa arrintaasina ay tahay arrin dastuuri ah. Dowladda federaalka ayuu sheegay inuu kala shaqayn doono wixii dib u dhis ah. Qalib Baaruud oo Garowe ku wareystay ayaa marka hore weydiiyey waxa ay tahay hadafka uu ka leeyahay Puntland. Hadafkeenu ugu weyn waxa weeye inaan Puntland 20 sano ay jirtay hay'adda dowladeed oo dhameystiran baa ka jira. Muddada dheer ay jirtay waxaa muuqanaysa meelaha qaybtood habacsanaan inay jirto. Hadafkeenu koowaad waxay ahaayeen waxa weeye wixii Puntland ay haysatay inaan tayeyno, wixii ka habcay aan toosino, wixii markaas tayo xumaan aan tayadooda kor u qaadno. Sidoo kale hadafkayga labaad wuxuu ahaa inaan tiigsanno waxa Puntland iyo shacabkeeda ay ku taamayeen inaan gaarno. Dhanka amniga, qaybo ka mid a Puntland waxaa ka howlgala ururada Al-Shabaab iyo ISIS. Muxuu yahay qorshahaagu amnigu si aad wax uga qabatid arrintaa? Waa sax, Puntland inkastoo ay sida gobollada kale ee koonfurta ayna ahayn, laakiin labada buurood ee dhinaca galbeed iyo bari ka kala xiga ee magaalada Boosaaso waxaa xarumo kuleh ama ka howlgala Al-Shabaab iyo ISIS. Waxaa nooga qorshaysan dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo dhammaan awoodaha ay leedahay inay arrimahaas ahmiyad weyn siiso, ulajeedada u dambaysana tahay inay soo afjarto si dalkan ammaankii uu ku noolaan jiray loo helo. Goormaad soo afjaraysaa? Xilli ma qabsan kartaa? Xilli ma qabsan karno, laakiin waxaan rabnaa inaan ka howlgalno annagoo kaashanayna awooddeenna, lana kaashanayna caalamka iyo ciddii naga kaalmeynaysa. Idinka iyo Soomaaliland muddo dheer waxaa idinka dhexeeyey muran dhuleed. Soomaaliland waxay sheegaysaa inay xadkeedu yahay duleedka Garoowe, idinkana inay tahay libida Gaatima oo u dhow Burco. Ma jira xal aad ku maaraynaysaan khilaafka idin dhexeeya? Annaga iyo maamulka Soomaaliland muran dhuleed nagama dhexeeyo, laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland. Waad ogtihiin 1990-kii dalku markuu dhacay, dalku waxaa ka jiray 18 gobol oo la yaqaano cayiman. Wixii intaa ka dambeeyey dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka intii rabtay baa wada heshiisay. Soomaaliland waxaa lagu aasaasay markii ugu dambeysay, marka Burca laga tago Boorama, qabaa'ilkii ku bahoobay waa la yaqaanaa. Garoowe markii la aasaasayna qabaa'il ku bahoobay waa la yaqaanaa. Qabaa'ilka ku bahoobay Puntland dhisideeda waa gobollada Bari, Nugaal, Waqooyiga Gaalkacyo, Sool, Sanaagbari iyo Buuhodle. Wax muran oo ku jira ma leh, taariikhduna way sheegaysaa, dadkeedana waa joogan. Cid ka maqnayd oo qabaa'ilka dadkaas iyo siyaasiyiintiisa dhisidii ma jirin, iyo ururadii markaa matalayay ee SSDF, USB, SNDU. Marka cidda xadgudubtay dadku waa u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inay iyagu ugaansamaan, annagu dagaal maaha ulajeedadeennu, laakiin dhul muran aan ugu jirno ma jiro, annaga muran ma jiro dhulkan, dhul ay ku soo xadgudbeen weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahoodii. Iyaguna waxay aaminsan yihiin inaad idinku ku soo xadgudubteen xuduud ay la leeyihiin Soomaaliya. Hadday iyagu Ingiriis noqdeen, annagu Talyaani ma nihin. Dhul 60-kii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray, halka ma yaallo. Dal Soomaaliyeed oo calan qaatay 1 July, ummadda Soomaaliyeed oo xor ah, oo jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhisay, taasa adduunka aqoonsan yahay, UN ku aqoonsan yahay. Dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaali la yiraahdo. Marka cidda khaldan iyana waa isqaanaa, annaguna waa ognahay. Haddii labadiina fakaraa saa u kala fog yihiin, midna uusan ka talaasulayn qadiyadiisa, ma jirtaa cid kale oo idin dhexdhexaadin kartaa? Haddii horta wixii iskhilaafsan baa wax loo kala qaadaa, laakiin wixii khaldan waa la qabtaa. Ani waxaan qabaa mashruuca Soomaaliland waa mashruuc khaldan oo waddadii saxda ahayn. Marka kolley cid qabata way heli doontaa ama waqtigaa qaban doona, laakiin anigu hadda ma arko khilaaf annaga noo dhexeeya. Dalka Soomaaliya waa la yaqaanaa, soodamihiisa gobolladan waa la yaqaanaa, dadka degana waa la yaqaanaa. Marka halkaas waxay la tahay su-aasha iyaga awoodii lahayd anu kama jawaabi karo. Puntland waa maamul goboleedka ugu weyn xubnaha ka tirsan dowladda federaalka. Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexana ma wanaagsanay muddooyinkii xilligan hadda joogno. Madaxweyne cusub baa lagu doortay Puntland, arrintaa maxaad ka bedelaysaa?
dowladda Puntland markii la aasaasay waxa saldhig u ahaa in ay qayb ka ahaato nidaam dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxaan shacabka Puntland iyo madaxdi Puntland iyo odayadii Soomaaliyeed uga mahadnaqaya doorka ay ka soo qaateen in ay dowlad Soomaaliyeed la helo oo federaal ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka jirta sida ay dad badan og yihiin Puntland naf iyo maal iyo waqti bay ku bixisay ilaalinteedana iyada waajib ka saaray. Annagu ma rabno dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wiiqanto, inay horumartaan, rabnaa horena uga shaqeyn jirnay, haddana ka shaqeyn doona. Wixii khilaaf marxaladda aan hadda lagu jiro waa marxalad dib u dhis dowladeed ah. Dastuurku waa qabyo, shaqooyinku weli ma fariisan, dalku wuxuu ka soo baxay nidaam centrala oo dowlad dhexe ay taliso. Nidaamka federaalka weli shuruuc badan oo lagu hagilaa waxba ka qabyo ah. Marka arrimaha laga wada shaqeynayo waxaan dhihi lahaa khilaaf maahan, kala aragti duwanaan u baahan in laga shaqeeyo. Waxaad musharax madaxweyne ka noqotay dowladda dhexe, wasiirna waad ka noqotay. Waxaad sheegtay in loo baahan yahay in awoodda ay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe qabsadaan si sharci ah. Arrintaa adigu ma hirgelinaysaa? Anigu waxaan ka shaqeynayaa geedi socodka dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo salf adag leh. Marxaladan aniga dowladda wax la qaybsanayo marka weli dhisma dowladeed baa lagu jiraa. Dhismaha marka lagu jirana dee aragti kala duwanaan dadka Soomaaliyeed waa imaan kartaa. Aan u arki tuulaanta jirta khilaaf ma arko. Khilaafaadka shaqsiga oo madax qaar ka dhici karta dee taa aan hadda dhex geli maayo madaxda iga horreysay iyo madaxda dowladda federaalku madaxda hadda joogta, dowladdu dadka ma aha sideeda. Dowladda iyo dadka shaqsiyaadka madaxda waa in la kala saaraa. Shaqsiyaad madaxa waa isqaban karaan aragtiyaha shaqsiga oo ku kala duwanaan karaa, laakiin dowladda Soomaaliya ee federaalka waa dowlad qura oo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka wada shaqeeyaan la rabo. Horumarkeeda waa horumarka qof kasta oo Soomaaliya. Puntland ahmiyad weyn bay u leedahay inay dowlad federaal oo salf adag inay dhisato. Waxaa jirta in la aasaasay golaha iskaashiga maamul goboleedada, inkastoo ay hirshabeelle ka baxday. Madaxweyne, adigu ma sii wadaysaa iskaashiga Puntland? Ma qayb bay ka sii ahaanaysaa? Haddii horta dastuurka dhigaya in maamul goboleedadu iskaashadaan wixii danahooda ka dhexeeya, marka in la iskaashado ma aha wax dastuurka soo fiiri. Waxa dadku dowladnimadu waa waxa dadku ku heshiiyaan iyo dastuurka. Wax walbo dastuurka nafaray waa ku dhaqmi doonaa. Wax walbo oo Puntland ay gaar u leedahayna waa ilaalin doonaa. Wax walbo dowladda Soomaaliyeed ay wadaagtana waa ka wada shaqeyn doonaa haddii lahayd. Dhanka dimuqraadiyadda, ma ballan qaadaysaa in Puntland 5 sano kadib ay gaari doonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal cod hal qof ah? Haddaan tabar noo diidin, sanadka ugu horreeya waxaan rabnaa inaan gaarsiino in gobollada iyo degmooyinka Puntland lagu soo doorto nidaam dimuqraadiya. Waxaase ka rajaynaynaa caalamka iyo dadka ka shaqeeya dimuqraadiyada inay gacan naga siiyaan. Dhinaceenu dowlad ahaan waxaan rajaynaa inaan diyaar noqon doono. Soomaaliya waxaa ka jira musuqmaasuq baahsan, Puntlandna kama marna. Olihii doorashada waxaa la sheegayay inuu jiro musuqmaasuq, codadka xildhibaanadana la gadanayay. Adigu madaxweyne, ololahaagu nadiif ma ka ahaa musuqmaasuqa? Musuqmaasuq baahsan baa dalka ka jira. Musuqmaasuq inuu jiro inaan jirin waxaa lagu cadeyn karaa in hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo habka dowladda ay u ilaaliso musuqmaasuqu inuu xoog leeyahay. Meelaha aan leenahay waxaan tayayn doonaa maamulka ayaa saldhig u noqon doona in wax walba oo habraaca maamulka ku khaldan inuu qabto. Marka inta aan taa la helin waxa kaleeto eedayn uma soo jeedinayno annaga dadka. Aan kugu celiyo mar kale madaxweyne, adiga ololahaagu nadiif ma ka ahaa musuqmaasuqa? Ololahaygu olol xalaal oo nadiifa buu ahaa.